مدن مدحويني سفير كاهل كان شوغا إيطوبيا نقدر عنا جانا كين النوسو علي على الطب يدقال ديار أيان أنا هاي مدن مدحوين أنا قوان جلع جلع دن هالكاسدك أنا قاقرب كاقا شعبك صومالي أنا هاي شعبك صومالي أنا شلع أنا قو جاهلين اسكا عليني إيطوبيا سبا سبنكي واد وقايدين وحان قو ديقني een madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaan u jeedin doonaa aan dhihin doonaa mudane madaxweyne safiirka halkan jooga Itoobiya naga dir anagana keenay noo soo celi colaad dhab iyo dagaal diyaar ayaan u nahay maadaama nahay dhalinyarada dalka Soomaaliya kan la sheegay Muuse Biixi wuxuu go'aamin kara ma lahan Itoobiya ilaahay babad ma siinin Itoobiya ilaahay bad ma siinin iyagu ka fakalayna yiraadaan hargeysa magac oromo weeye maanta haday badooda dhinac ka mid ay siiyaan see iyagu ugu soo yeegsan doonin see u dumci doonin mudane madaxweyne anagu go'aan jilac jilac dhan halkaas dhig anaga garab kaaga shacabka soomaaliyeed aan nahay shacabka soomaaliyeed aan shala anagu jahiliina iska celinay Itoobiya saba sabankii waad ogeydeen waxaan ku dhignay saba sabankii waad ogeydeen waxaan ku dhignay maanta anagu aqoon iyo wax waliba iyo aqoon aan haysano umadda ahayna Itoobiya madaxweyne waxaan kaa codsan lahayn jilaa jilaa iyo mid aadana muujinin diyaarowna badaynu iid maaha badaynu iid maaha badaynu iid maaha waad maasantihiin mar waliba waxaad ku dhiirantaan dhalinyarada la hadlaya baaqana u dirayaa waxaad tihiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare idinka ah jilaa jilaa iyo waxaas oo dhan annaga ma doonayno dagaalka afka hor ma tihiin ma tihiin dhibashada gaariba diyaarow nahay talabada dunyada kolba qola ku taagne talahan ku dhaartay hurdano ma toosne kaatashada cadabu isku tiirsanada kaatashada cadabu isku tiirsanada daqlaani waa cudur toosi oo xanuunle waa lagu tibtaaba naga tago awdine daqlaani waa cudur toosi oo xanuunle waa lagu tibtaaba naga tago awdine kaatashada cadabu isku tiirsanada kaatashada cadabu isku tiirsanada abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada